حقيقة مرة لما إلا arrimaha xaqiiqda marna lama ilaawe ogos waayaantan ka adkaanay gumaysiga ogos waayaantan ka adkaanay gumaysiga arrimaha xaqiiqda marna lama ilaawe arrimaha xaqiiqda marna lama ilaawe ogos waayaantan ka adkaanay gumaysiga ogos waayaantan ka adkaanay gumaysiga adduunyada dhammaanteed ummad kasta ayaanba gooni ugu aastaysan ka xusaanayaanay anna ururka jooxo ogos cagar dhigtaalahay ogos cagar dhigtaalahay adduunyada dhammaanteed ummad kasta ayaanba gooni ugu aastaysan ka xusaanayaanay ummad kasta ayaanba gooni ugu aastaysan ka xusaanayaanay anna ururka jooxo ogos cagar dhigtaalahay ogos cagar dhigtaalahay maanta inaad u bogi doontaan oo warbixin fara badan aad ka heli doontaan insha Allah ta'ala anu laakiin hal qodob baan rabaa in aan ka hadlo halka qodob waxa weeyaan waa midnimada iyo isku tashiga iyo wada noolaanshaha iyo dadku inay ogaadaan inay hal mid yihiin hawshaasi waa waajib diini oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo nasaaray wa'tasimu bihablillahi jamii'an wa la tafarraqu waxaad qabsataan diinta Ilaahay hana kala tagina dadku haddii ay kala tagaan waxaa lagu guumaysta kama baxo in dadka la iska hor keeno oo guumaysuhu kala qaybiyo isla markaa la guumaysto waa wada dheer oo inaga horeysay ilaa fircoon weeya Allah tabaaraka wa ta'ala wuxuu yiri inna fir'auna 'ala fil ardi وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم markii la kala qaybiyay ninka fircoon la yiraahdo dhulka waa ku kibray buu yiri wuxuuna kala qaybiyay dadkii meesha iyada joogay qaybo kamida waa badbaadiyay qaybo kamidana wuxuu ku sameeyay wuu gowracay marka dadka marka la kala qaybiyo ee awoodooda la kala fiiqo marka un baa la gumaysan karaa marka waxaan leenahay bulshada Soomaalida ogaadeeniya fariinta ay bixinayso jabhada wadaniga xoreynta ogaadeeniya marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waa maxay waa in ay midoobaan gacmahana isqabsadaan iyaga dhexdoodana isuuna waxba ku kala maqnayn ay ogaadaan bulshada iyo aad u fara badan baan daris lanahay oo Oromo la yiraahdo ama Ethiopian la yiraahdo bulshadaasi waa bulsho isku tashatay iyada qoomiyad walba gooniyadeeda isugu tashatay weeyo marka waxaan rabnaa inaguna inaynu isku tashano ka Soomaali ahaan ka dawladda iyo ka xisbiga ONLF iyo ka shacabka saddexda awoodood oo la leexin karin inaynu midayno insha Allah ta'ala oo aynu xuquuqdeena asaasiga hayna kor u raadsano xaqeena ay ka tashigana isagana aynu raadsano intaas ayaan idin kula dardaarmaynaa sababtu waxa weeye haddii aynaan midoobin oo nagu mashquulsan in aanu idin kala celino oo qabiilooyinka dariska kala celino waxa dhumaysa shaqadii aan kor ka haynay marka insha Allah ta'ala waxa الله أكبر سمعوا هذا يا سراعدو أحرودو همدودو قلبي مسكح ذا يجيك ما كحرودو أنا بردي سلامي شعبك الصومالي هذا دكان عيون إن دكان كان معها عيون أنت كحرمبا وأساسكي هل كان كمدة دير سعودي أما أنه كنت ميدي أما الحدميدي أما تضوات ميدي أما سديت ميدي أما أنت تنبو هذا سعودي إن كل شيء خليف بات المامي أنه فرينتي أد بوقا بنت وأنا رقضبوي وحاويان ومدن إن لجميس عندنا كمان مرمكرة إني هل سؤال جتنا عندنا كمان مرمكرته هل جمدي هروح كدوان بنوصل بعاي واجي هره
dagaal kama wada geli jirna oo socon jiray laakiin waagii dambe tashwiish baa nagaloo buuq baa nagu dhacay dhib badan baa dhacay marka maamulkii Tigreega ha dalkeena xukumay caadooyin badan buu nagu beeray oo aan lahaan jirin waaga hore dhaqankeenan ahayn ay ka mid tahay anaga markii dambe inaan birtaas ka asalno waa cudur weyn oo dadka bini'aadamka ku dhaca dadka markaad kala qaybiso baad maartay maamuli kartaa marka anagu waxaan leenahay hadal waxaan ka bilaabeynaa dagaal baa la galay dhib badan baa dhacay minda waa kuwa koran aan ku leenahay taayada ilaa waxay noo yeelaan maxkamadaha adduunka kama harayno annaga gudahayagii wixii dhacay waxaan soo jeedinayaa oo anagu waxaan nahay aan goosanay cid alla ciddii waxna yeeshay waan cafinay magteenu hadur weeye cid alla ciddaan wax yeelayna cafis baan weydsanaynaa haddii ilaahay yidhaahdana waan wixii markaan awood haddaan yeelanana dad badan baan magdhow u samayn doona hadduu ilaah yidhaahdo marka waxaan saa u leenahay waxaa weeye bini aadanku goormaa laga adkaadaa bini aadanka waxaa looga adkaadaa 3 shay kow marka hore in laisku diro midnimadooda la lumiyo marka intaa lagu guulaysto midda labaad waxaa weeye in la gaajaysiiyo oo uu noqdo addoon magan dad kale waa qamadii hana la siiyo Ethiopia maxay soo wadaa buurtii xageed maxaa ka soo socota gaajaa lagu dilaa qodobka labaad weeye tan saddexaad waxaa weeye aqoonta lagala dagaalamaa iyo horumarka intiiba way nagu dhacday dadkeenna waa la qaybiyey aqoontii waxaa weeyaan hadda waxaan soo marnay tuulada daridan soo marnay magaalada darida waxaa la yidhi iskuul baa ku yaalla fasalka saxaad buu ku egyahay intaasoo boqol oo carruura degan lama waayin 4 derbi haddii la rabo dadka dhooba ku xiran kara yaa haddii waxaa la oran karaa warba marba macalhawada 6 baa waxa soo dhigo macnaheedu aqoontii baa saan noqotay adduunka kale tuulada waa intaan dagaalka ku maqan anigu dalka Ingiriiska ku noolaa dagaalkaas kaga jiray tuulada Ingiriiska ah dawladda waxa looga baahna caafimaadkii nalkii biyihii aqoontii jaamacadii qolo walba waa isku filanta annaga marka miyaan dadka ma ka liidanaa ma 5 bilood baan ku dhalanay dadku 9 bilood ku dhashaane way jirtaa kolley wuxuu dhicis u jiraa laakiin kulli 9 bilood ma ku dhalanay ilaahay baa nabada abuuray ilaahay uu naga wada dhaxeeyaa dhulkii ugu qurux badnaa ilaahay nisbay waa nala eexday kuwa halka jooga reerku markay muxuu ahaa ilmuhu markuu dhasho qolyahan aan dariska nahay mid baa meesha ka bixi waayo beertiyareeda 3 tilaabahay kuma wada noolaan karaan annagana dhulkaad arkeen buu ilaahay nisbay oobiyada aad arkeen buu joogay dad doola xukun iyo boob raba laakiin hadda dadaan darishinahay nagu soo kordhay daris baan leenahay darisyadaasuna waad garanaysaan dhibaatada haysata marka annagana waa inaan midowno gacanta isqabsanno oo aan hal midaan noqonno taa marka waxay keenaysaa walaalkaa shalay ku qardoofay haddaad la ficiltanto dee waaba dhamaatay idinkaas ku mashquulsan idinkaa hoos u foorro idinkaa islaynaya marka waa inaan ka baxno wixii hore weeye dhib badan baa na gaaray annagana waa isdhibaateynay maxaa weeye dadku markay tawfiiqda ka lunto waa ayagaa laisku salladaya waa inaa cibro noo noqoto waxay nagu dhacay 3 sano u dambeeyey annaga waa birtaas ka asalnay wiil baa aabihii dilay aabbaa wiilkiisii dilay waxa dhacay kama sheekayn karno yaa qof aan gacantaada qabin baad gacan ku dhufatay qof gacantaada ku qabin baa kugu dhuftay marka waa annaga isku dhimano kala dhimanay marka biidnillaahi kariim arrinta ayada waxaan ilaahay ka baryayaa inuu cudurka mardaba ilaahay nagu soo celin oo dadkan walaalaha islaamka kulli Soomaali baan nahay haddaad tagto Dawanle Djibouti haddaad tagto Soomaali baa tahay haddaad tagto halkaa iyo muxuu mooyaane ka shishatay Mombasa tag meesha tagto dadka Soomaaliya waa dad isku jinsi ah dad walaalo dad wada dhashay way adduunyada dhamaantee ummad kasta ayamba gooni ugu astaysan ka xusaanayaamay anna ururka jooxo ogos caga dhigtaanahay